tiirayadana haysa noogu darani waa inankan dhaawac ee gubtay isagoo qolfaa laga qaaday meesha sababta ilaahay baa horta keena waana qadar ilaahay laakiin ba ilaahda na haysata iyo dhibaatada na haysata iyo darxumada na haysata ayaa geerida iyo balanbalka iyo gubashada intaba noogu wacan halkani waa xaafadda Barakaca ee Istanbul ee bariga caasimadda Hargeysa dab ayaa habeenkii xalay ahaa ka kacay xilli dambe waxaanu dabkaasi geystay khasaare badan hal qof ayaa ku dhintay halka afar qof oo kalena ay ku dhaawacmeen koob iyo afar tan guri ayaa ku basbeelay sidaaba waxu dhaceen maxaa se jira saacad markay ahayd xalay saddexdii habeenimo waxaan soo kacaytay oo ninka gurigiisa dabka ku bilaabmay uu leeyahay ka kacay albaabkaygu waan hore furi u waayay oo igu bax igu qufulay aan hore furi u waayay ayaan soo booday dabadna waan helay markaan cabaar raadiyay waan xurtoon bay igu dhacay gurigii markuu qabsaday dabkii aan arkay guriga dabka haysto kaygii buu qabsaday haddana kii ku xigu qabsaday halkiiba bal meesha ka wada tigi waa dee wax maan nagu sin waa la gubay gubitaan weeyey ciidan nagu shakiyana ma garanayno annagoo wada hurudna ayuu dabna qabsaday dab aad moodashid baan kuri sidaa inuu boodayo aqalbaaqal uga boodayo inuu ku geeriyooda yaroo shabaabihi saddexna dhaawac oo dhakhtarkaa la geeyay dumar iyagu ah wax alaala wax waadna arkaysaan guryaxayagi iyo sideedii aanu nahay dabkaasina awal aqala qalbeedna loo gubi jiro muddo horeba dabku wuu jiro wuu gubi jiro laakiin kan xaray oo kale maanu arag dowladdana kun goor baanu nabadgelyo darri iyo ammaan darra inay halkaanu joogno nagu haysataan u sheegno onu uga dacweyno onu tagno ammaanka iyaga hala sugo meel aan ammaan ku helo dowladdu hana geyso waxna nagamay aqbalin iyo maal midnaba u baxay 526 qoys ayaa halkani degan waxaanay u degan yihiin si ku meel gaara ma haystaan hooy iyo hanti midnaba haddaba maxay ka dalbanayaan xukuumadda Soomaaliland ee uu calankeedu ka dulbabanayo dadkan dhibaataysan waye maayir markii codayntii madaxweynaha Muuse Biixi la dooranayay waad noo ballan qaaday dhaar baad noo gashay axdi baad noo gashay waad nagu danaysatay masaakiinta halka fadhiya ilaahay wuxuu igoogi rasuulku nagu igoogi inaan idin raroon meel idin siiyo ayaan kugu sugaynay imikan adigii madaxweyne marka danaysateen magaalada naga gasheen dad ma waa dilaanu hayn dad soomaalilayn u dhashay baanu hayn dad dan yara baanu hayn waxa weye dad maatiya baanu hayn magaalada ciid noogama shaqayso buuraasan iskama haysanaa meelaysan wax ku dumarkayga wax ku karkariyaan waxalaaliya dad iyo rag iyo dumar waxaanu haysanaa ma jirna magaalada nabga caruurtii baa naga saacaqayday dowladda iyada waxay naga caawisay oo aanu ka qaadanay ma ay jirto maanta hooyo anagu maryo uma baahnin ilaa idankii jawaanana aanu tolanno hungurina uma baahnin ilaahay kaa qoray wuxuunbu siinaya hooyo waxaan u baahnay geed hoostiina hana la dhigay inay dowladda iyadu meesha naga qaado hooyo waxaan u baahnay dowladda iyadu calanka iyo ciidda baa allah u taagay dadka meesha lana inay nooga iyagoo raalli nooga ahaa oon dhib iyo dhibaato toona nagu geysan haddana dhibtan waxaan ugu keenay dacadaawo kale cadaawihiin uma qaadan karna mar dambe kaa xalay dhintay sidiisin baa nagala maanta marka dambena loogu googoy dabku wuxuu ka bilaabmay dhinaca galbeed 24 guri wuu gubay 3 dumara iyo nin way ku dhaawacmeen ninna wuu ku dhintay markay saatay waxaan laga soo gaaray dabdamiskii iyo bileyskiiba gurmo degdega ilaahay raalli ka ahday ayaanu gurmaday gurmadka ayaa inta kale caayntay markii aan toosayna ismaan lahayn wacdi qof baan lool ismaan lahayn nasiib wanaag kaalin mugle waxa ka qaasay bileyska iyo dabdamiska intaa waxaana saameynta ugu daran waaweyn guryo haddii kale fafogyihiin way makay kale durdurgsan yihiin sidan may noqoteen khataftan may noqoteen taana waxaa kalifay qofki lulaanay lahayn ma degan yihi hadduu midba meel dego dee lama ogola qoyntay sidee iska ururiya intaan isugu yimaaday lama dhul qof leeyahay ayaa aqal baaqal saaray taasina nabadgelyo darro xagga dabka ah oo marka aqal gubto aan dee laga gaarin kii kale ayaa saameyn ku yeelatay Umar Siciid Jaamac oo ka socday wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada ayaa halkaasi booqday lana qaybsaday dadkan baroordiiqda iyo dhibaatadan soo gaadhay waxaan ugu baaqay xukuumadda iyo hay'adaha kala duwan in gurmad iyo dib u dejin dadkan loo sameeyo
marka hore waxaan tacsi ugu dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday marxuumka Maxamuud. Ilaahay samar iyo iimaan ha naga siiyo, inta dhaawacana ilaahay caafimaad ha siiyo, inta hantida ka waxyeeloodayna ilaahay cawl san ha siiyo. Annagu ka wasaarad ahaan waxaynu u taagannahay waa daryeelka dadka nugul. Halkan aan taagannahay waa barakacayaasha naasa hablood. Waan dareemaynaa in dayacaad tiro badan ay ka muuqato qoysaskan isku raranka ah, buulalkan ay ku wada jiraan. Annagu ka wasaarad ahaan waxaynu maanta halkan u taagannahay in aynu la qaybsanno murugada soo gaadhay dadka danyarta ah, maadaama aynu ka shaqayno wasaaradda danyarta aynu nahay. Waxaanu insha allahu tacaala dadka bacadka fadhiya fariin u dirayaa dhammaan hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, muxsiniinta kale ama qayriga ah, ganacsatada, inay nagala qayb galaan in aynu maanta hoy u samayno ilaa iyo 24 guri oo gubtay iyo dhowr guri oo saameyntii dartood loo burburiyey ama loo dumiyey si dabka loo jaro. Waxaan baaq mar labaad u dirayaa cid allaale ciddii qayb ka noqon karta in ay taageero hanti iyo mid hoyba soo siiyaan dadka qoysaska halkaa ku dayacan. Cali Maxamed, Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.